gudoomiyaha ururka qaranada jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Maxamuud Xaashi iyo xubnaha ururkaasi oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa bulshada Soomaaliland u iftiimiyay inuu xaaraan yahay xariga lagula kacay xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo maalintii afraad ku xiran magaalada Hargeysa. Ugu horreynna waxa uu gudoomiyaha ururkaasi Maxamed Maxamuud Xaashi tilmaamay in xildhibaanada aan la xiri karin isagoo aan xasaanada laga qaadin sida ku cad qodobada 25aad iyo 27aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan u yiri gudoomiyaha ururkaasi sida tan: ururahaan ugu horreyn waxaan cambaareynaynaa xariga xildhibaanada oo ah xarig qeyra sharciga oo si ka baxsan nidaamka akhlaaqda dastuurka lagula dhaqmay xariga xildhibaanada, sababtoo ah sida uu tilmaamayo xeerka gobollada iyo degmooyinka loo nambar 23, xildhibaanadu waxay leeyihiin xasaanad. Xildhibaanada lama xiri karo ilaa xas golaha laga helo ay ka tirsan yihiin ogolaansho. Waxaana golaha fadhiyaya oo ka dalbanaya xasaanada xeeraaliyaha. Kadib waxaa laga dalbanayaa maxkamadda waarankii lagu qaban lahaa, oo qofna lama xiri karo ilaa la haysto waaran sharciga sida ku xusan qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta iyo qodobka 25aad ee dastuurka iyo 72aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Nidaamkaasa xildhibaanka lagu xiri karaa. Xildhibaanada waxaa la xiray iyagoo xasaanadii huwan, iyadoo aan waaran la haysan oo cid soo bixisa aan jirin maxkamad awood leh oo waaranka soo bixisa ogolaashaa in xarig la xiro ama xabsi la geeyo. Soo bixisa aan jirin ayaa la xiray. Taasi waa gaf dastuuriya oo lagu xadgudbay dastuurka ay xukuumaddani ku aasaasan tahay ee dalkani leeyahay, ee aftida loo qaaday, ee ummadda reer Soomaaliland u codeysay ayaa lagu xadgudbay. Asal ahaanbana waxaa dabeecad ah dhaqanka marka wax la xirayo, sidii aan hore u aragnay xildhibaankii hore iyo kuwii kale ka horreeyey, in aan la marin sharciga loo marin. Qofka iyadoo wada sharciga lagu xiri karayo qaab ka baxsan nidaamka sharciga oo had iyo jeer dastuurka xadgudubku ah lagula dhaqmo oo loo xiro. Xariggaasi waxaan leenahay waa qeyra dastuuri. Tallaabada lagu xirayna ma haboona, waana tallaabo dastuur ka hor imanaysa. Qodobka labaad, maxkamaddu xalaalaysay xildhibaanadu waa xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Golaha deegaanka Gabiley waxay leedahay maxkamad gobol. Xariga xildhibaanada waxaa awood u leh oo loo horgeyn karaya maxkamadda gobolka Gabiley oo leh maxkamad gobol. Haddii marka laga qaado weyi loo maro nidaamka caadiga brosterka caadiga, lama horgeyn maxkamaddii xildhibaanada awood u lahayd. Waxaa loo horgeynay maxkamadda Hargeysa oo aan awood u lahayn. Xalaalayn lagu soo transfer gareeyay oo maxkamadda sare laga dalbaday jurisdiction in la soo wareejiyo ama sababaha duruufo awgeed laga soo codsaday ma jirto. Waxaa ku xitmaamaya haddii wadan gobol kale maxkamad ku taala dembi ka dhaco laga soo wareejinayo in maxkamadda sare laga dalbado oo ogolaanshaha maxkamadda lagu soo wareejiyo, taasina ma jirto. Xalaalaynta maxkamadda gobolka Hargeysa xalaalaysana waa xaaraan, maaha sharci, waayo maxkamaddii awood u lahayd maaha. Pointka labaad, sida uu tilmaamayo qodobka saddexaad, sida uu tilmaamayo qodobka 22aad ee dastuurka, wuxuu maxkamadaha ku waajibinayaa inay xuquuqaha caalamiga ah ama xuquuqaha dastuuriga ah ee muwaadiniinta u dabaqaan ama u fasiraan sida ku xusan baaqida caalamiga ah. Waxaanu maxkamadda waajib kaga dhigayaa inay maxkamaddu ixtiraamto prosijarka xariga ama qabashada lagu qabanayo xildhibaanka aanbaad lagu soo qabanayo dadka, prosijarkaasoo ah xuquuqaha uu tilmaamayo qodobka 25aad ee dastuurka iyo 72aad oo ah qofna lama xiri karo ilaa waaran ogolaansho laga haysto garsoore awoodule. Xalaalinta maxkamaddan waxay ku gaftay bay qalad tahay sida qodobkaan tilmaannay. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku asaasan yihiin qodobka 79 ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Shaqadoodu waxay tahay inay u shaqeeyaan ama u isticmaalaan
شغل وقبطان هب وافقتن دس سوق الله استناوي فعل كان هو كسر هرشي ده المحكمة تسمعه هو كسر هرشي ده اسمع سلق هذا بدأ اسمعني يتطوير سقاشن يكون يلا تعرف هذا كان خايف أريد طلبات أريد أفراد ينا خلط وحوي حلو بنا نمر كل صحيح رأي وحلود دي توتر إن عدوك شرط حتى دوينك قرينا دي مثلي وحبوا لود فعل قاسي جديد مثل جديدنا وفعل غير دستوري ويا سيدة وقضى قاعدة طويلاتنا تنامي ما علينا أهر رئيسا وفكر مرك أهر رئيسا الله صحيح رأي حقا أرد لنا وحوي إنو أركو قرين كيسا يئر كيسا danka kale yusuf biixi oo ka tirsan hoggaanka sare ee ururka qareenada jamhuuriyadda somaliland ayaa isaguna wax fool xuma ah isla markaana laga xumaado ku tilmaamay xariga xukuumadu kula kacday xilibanada golaha deegaanka ee gobolka gabiley aniga wixii la doono la baaro procedure-ka in sidii loo xiriir doonaa hadal oo lama istaagin dastuur ahaan iyo sidii lagu gudbin waxa muuqata ayaa golayaasha markii hore waxaa laga hadli jiray in fadhiyada ay xukuumadu ku hor istaagtay inay ka hadlaan ama ay fadhiya qabsadaan hadday tahay golo deegaan iyo hadday tahay golo wakiilo awal xildhibaanada wixii baa loo xiri jiray fadhiyadooda iminka laakiin xukuumaddan cusuban muuse tallaabooyinka qaaday ee sharci darrada gafta sharci ee ku kacaysa waxa ka mid ah inay xildhibaanada laftirkoodii kuwii hore wixii bay xiran jireen fadhiyada xukuumadii hore danka kale yuusuf biixi oo ka tirsan hoggaanka sare ee ururka qareenada jamhuuriyadda somaliland ayaa isaguna wax fool xuma ah isla markaana laga xumaado ku tilmaamay xariga xukuumadu kula kacday xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka gabiley isku soo wada duubo xiryaqaanada ururka qareenada jamhuuriyadda somaliland waxay iftiimiyeen in madaxweyne muuse biixi cabdi iyo xukuumaddiisu ay yihiin qaar ka sarreeya sharciga iyo dastuurka dalka u yaala ahmed daar nuux nasabka Star TV magaalada Hargeysa.